سياسي عبد الله احمد محمد ومانتا عود غانتاغا اي حبين مدي حسبيغا كي غادين قد دا فلنتا اي حسبيغا وداني اي اي سوو كهد ليا تلابدا سيكا سوو بحدا حسبيغا واحاو داليلو علوسو سوو چيدي هو غانكا سرا اي حسبيغا اي ساقونا كدرين عيلي اي حلقا قادستا اي حبين كساريستا لغو سميي مروو البحد دي اتكاشي كي سو ريا مالميد اود مانتي ريو تو اود بين اسو شيكتو واحد لوميني ساحنتي waxaad lumineysaa umad waxaad lumineysaa nafo waxaad lumineysaa nabadgelyadi waxaad bariga oran doontaa waa lay boobay laano imika dadka aad u sheegtay inaad guul joogto guul lama joogtid waa hawl wey waa la cadeyn kara kursiga imika lagu dhololayay ee aanu niri war waxaa soo guulayaynaan u durbaantumina aynu loo profile ka dhigano shaqadeena wadano ee la yirmay guushii waxaanu helay lagu helay kursiga shalay abdirraxmaan cirif dhii waa weyday shalay markuu fadhiyey ee musharax xisbi ahaa ee gudoomiye xisbi ahaa ee uu isagu fadhiyey wuxuu inoo gooyey kursigii isweydiiya intaa in la eg inoomu goyn waxaanu ku khasbanaanay inuu iscasilo sidaasaanu nidhi guusha waa lagu gaari karaa adoo iscasilo kursiga banneeya maantoo dadka durbaankan beenta a loo tumay lalee cabdirasaaq baa fadhiisto waynu madaxweynaa noqonaynaa adiri dadka dee waa la khaldaya haddii kursigii halkaa uu jiro dadka halkaa loo tilmaamana de dadka annaga ka mas-uula waa inaan u sheegnaa nidhahnaa taasi guushii maaha ee waa maran habaabin halka cilladu ka timina waa halkaa haddii doorashooyin la galay haddii golayaal lasoo saaray haddii isbeldeldoon muuqday intuba galladeeda waxaa sheegan kara ninkaa dalka madaxweynaha kaa maanta ma marka waa laga hadlayo wey maalintii dhaweedan musharaxnimada iclaamiyey habeenkii wax dhacay baan hadda idiin sheegayay ee aan afka ka dhowray maalintii hore boqol iyo konton kaad baa la sameeyey sidii berigii axmed muumin la sameeyey ayaa boqol iyo konton kaad oo cusub la daabacay oo boqol iyo konton dhallinyaro iyo dumara loo dhiibay oo ay mataqaanaa guddoomiye xaggiisa ah oo la yidhi idinku berrito oriyo waxaa tidhahdaan waa ka waa laga badiyey marka sidaa noqotay waayeelkan arrinta wadawadna waa tashannay waxaan maxaynu yeellaa waxaa la yidhi waxaanu yeellaa bal horta hadda aynu cagta u dhigno doorashada dambe inaynu bal golahan dhexena saxno fulintana saxno nidaamka xisbigana fadhiisino billaahi calaykum xisbigan ilaa maanta la garanayn fulintiisa oo aan la garanayn oo maalin walba cid cusub aad ku dhex arkayso oo uu isagu haysto awoodda ah inuu soo geliyo ka saaro dee muxuu noqonaya xisbi maxaa ku dhisan buu noqonaya waa xisbiga aad aragto maalin walba sidii la doonaa laga yeelaa aragti kale lagama ogolaan karo aragtidii kale waa taa laga gubanayaa markaa anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun go-aan baan ku gaadhay haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa soo maanta durbaan ma tumayaan soomaaliha waanu guulaysanay guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen afartan xubnood bay haystaan xisbiga kalena afartan buu haystaa way kuwa caddahay marka laba xisbi ay afartan haystaan xisbiga kalena uu afartan haysto inay caddahay weliba goluhu inuu maamulayo oo uu ku khasban yahay goluhu inay afartanka loo hoggaansamo da way noo muuqataa maalintii hore annagoo wadanaya oo xisbi cusuba oo iyagu doorashadii kadibba dhashay ayaanu dhowr iyo soddon haysanay guddoomiyahana haysanay wax meesha wa aanu haysanay haddana irbad baanu dungelan karin weyn waanu ku khasbanaanay inaanu dhiibi wal marino waanu ku khasbanaanay inaanu mashaariicdii maxamuud xaashi uu watay garoonka aynu marino waanu ku khasbanaanay wax walba oo musuqmaasuqa dalka ka dhacay oo golahaas marayey inuu cabdiraxmaan labadaa casho intuu dhoofo la mariyo dabadeedna hadhowto la yidhaahdo xisbigii baynu nahayo hoos hadalka inu dhigno war maxaad uga dhooftay golihii war sharci adag baa socday sharcigani ku dagaalan buu lahaa inaad ilaalisay ahayd maya waa kaasoo neerowan yaro gaadhay haye waaradkan yaro gaadhay haye jabuutan yaro gaadhay hadda waxaan leeyahay haddaad dagaal aad u diyaar tahay bal ha dhoofdhoofino finland ha qaban neerowina ha qaban meel kale ha qaban xisbigan aad adigu iminka aad tiri anaa keligii musharax ka noqonaya ee aad diidan nin kale inuu musharax kaala noqdana bal waxaad u ogolaataa ra'yiga kaa duwan u ogolow waxaan idiin sheegayaa anigu sidaan horeba idinku sheegay gaadhigaa jinku wado horaan uga degay oon ka haray maantana waxa weeye afkooday kaga dhawaaqeen oo waxaan diidanaa
ونكي وينا ونقب حيذا صاحوه ويرع سلاي لكن أفكو ده إلهي حقي كود دواجي تاسان لقاتي إيادان لقاتي والله أقول هاي وأنك مبسوط والله كواهي.